warka markay diyaarinaan saw diyaarayaan dhageysta idinku ama BBC dhageysu ama VOA da dhageysu warka madaxdiisi markay bilaabaan waxay ka bilaabayaan Israa'iil oo ka jawaabaysa gantaalo looga soo tuuray Gaza maxay ka bilaabay fiirada qaynimadooda Israa'iil oo ka jawaabaysa mayda ka jawaabaysa masaa dhulka haysta ma dhahayaan shacabiga reer Falastiin ee dhulkiisii la haysto ee gobnimadoonka ah oo sida caalamku uu xor u yahay dawladuhu ay xor u noqdeen inay xoroobaan rabaan oo hubay isku difaacaan oo weyn ay haysanin ayaa daandaansiga yahuudda iyo dhulboobka ay wadaan ayagoo iska difaacaya yaa wixii ay heli kareen ayay ku soo tuureen laakiin waxay ka dhigayaan inay tahay Israa'iil midda isdifaacaysa shacabiga Falastiin uu yahay midka wax weeraraya qadiinoo saas maaha dhulkiisa qofka lagu dagaalamayo qofkaas ayaa madluum ah yahuuddu saameed ay rabtaa inay qaadato waa laga celinayaa marka innagana daraankeena ayaan qayb ka nahay inaan shucuubtaas caalamka ee maanta muujinaysa inay ka xun yihiin waxa ka socda Falastiin ayaan qayb ka nahay marka khudbada qaybta labaad taas aan ku soo qaadanay shacabiga Soomaaliyeedna waa shacab lagu yaqaan dulmi diidka oo weligiis dulmi aan ogolaanin waa shacab qayuur lidiini diintiisa yacni u qiirooda meel kasta oo adduunka uu ka joogana ducadaas ayuu la daba taagan yahay marka caalamka islaamka oo dhanna waa sidaas innaguna waxaan nahay qayb aan ka go'aynin caalamka islaamka marka qof walbo qaybtaada ka qaado duco dadka xataa wax gaarsiin kara say ku gaarsiinayaan laana qadiyadu way kala caddaatay maxaa yeelay kuwa gaalada ah yahuudda ayagoo loo jeedo ayay taangiyo siinayaan hub siinayaan lacag siinayaan falastiini wax la siiyana waa dembi ayay ku leeyihiin marka waladiina kafaruu bacduhum awliyaa bacdin gaalada way iskaalmaysaa ilaa tafcaluuhu muminiina hadaa idinkuna saa yeeli weydaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir walmuminuuna walmuminaatu bacduhum أولياء بعض المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أسابعه إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص سلاسة على الرباب وعن كلهم فلسطين وقوهي لنكرنا تين الصومالي دعا إنا أن إسعفنه وودا كينا أن لسنه وودا قال الله نحن أن نجوجنه محايا لي صومالي دعا سكستوي رأي وكل دوينيهين هذا هو وادت كاس مسلم كأ oo salaadii jumcada tukanaya oo ramadaankii soonkii wada soomaay oo taraawiixdii wada tukanaya oo ciidda markay tukanayaan isu wada hambalyeynaya inayna cuqdadii inagu dhex jirin waxa ku tusaysa qof kasta oo soomaali ah ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ciidda marka la joogo wuxuu ka bilaabayaa waxaan hambalyo u dirayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa isdagaalanayaa waaye ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan ama gudaha ahaadeen ama bannaanka ahaadeen waxa iskhilaafsan waa is inagii un marka hambalyada aan isu dirayno meel kastoon joogno maxaan isugu diraynaa ciiddaas aynaga dhexaysa waan wada tukanay waxay arrimaha siyaasiga lagu kala duwan yahay waxaan rabaa xuduud inay leeyihiin war intaay intaan aan ku kala duwanaano laakiin markay soo gaarto maslaxatulbalad ummadda maxaa u dan ah shacabigeena maxaa u dan ah dadka bannaanka jirada ogtiin dhibaatada haysata haddaad u malaynaysaan dadka qurbaha aaday inay janno ku jiraan caruurtoodii aaway akhlaaqdii aaway maxay dareemayaan waxay jeclaan lahaayeen waddankii oo xasilan inay caruurtooda soo ceshtaan oo nolol fiican ay ku helaan oo ay yacni imaadaan laakiin qori dab haddii lala hortaagnaado ma soo noqonayaan haddayna soo noqonina intii ayagoo waaweyn tegay bannaanka inay diinta sii haystaan oo sii celceliyaan oo way dhici kartaa laakiin kuwa meesha ku dhashay ama ayagoo yar la geeyey oo subaxdii sii iskool gaala ay u aadaan 11 saac dib lagugu soo celinayo oo maanta oo dhan wax lagu soo akhrinaya adan shaqo kulayn adiga maxaa ku yaala dadkii markaad waxay dareenseen 30 sano ay maqan yihiin way soo kartay waddankii ay rabaa inay ku soo laabtaan waddankiina dadkii joogayna kuwa bannaanka jooga hadday rabaan fidna soo fuufiya aadeen kuwa gudaha jooga oo wacyi aan lahayn oo aan dareemaynin caalamku meesha u socdo iyo dhulka ahmiyada uu leeyahay iyo meesha aan degannahay istaraatiijiyadeedii haddaan midowno dhaqaalaha aan helayni iyo haddaan walaalowno saan dad firfircoon oo wax qabsan kara u nahay iyo makriga gaalada ay nagu hayaan dad aan fahmaynin ayaa dhibkan weli kusii jirnaa marka waxaan rabaa caalamku isbedelayaaye waana la hubaa mustaqbalka diintana iskale ilaahayna diintiisu u gargaaraya waa la hubaa daalika walow yashaa ullaahu lantasara minhum hadduu ilaahay raba gaalada markiibu ka arsan karaa ولكن ليبلو بعضكم ببعض لكن شغال صدرك ورا يقول حمام بيك شقينا يا بعض اللي بيوضان إذن كنا حق شقايا وحق دفاع انت أما ماشي تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ما كان هناك لغوض الشقايا إحسانك لغوض الشقايا هل ليس ولا شضو ومدى أن سوى ماليات قيرة كجرتاء فلسطين لقيريسين
مد لمد نحذر أنت سوق إيرانه يا صومالي هي يا مسلم هي سكانك ومدينة أنك هذا شقينه إنه هو الجيرنا مركب أيام فلسطين وكالمين كرنا لكن إنه هو نجي يزدلينا محان سوق كالمين إيداب هذا هو حابين إيسا دانك هذا نغارو حقود عين وار فلسطين محاوق هل ليسين إذنك صوماليا ونبكا كتاقين ياهي وواحد لديه كرو لكن هذا نسان سيتم مشبع كان أنا وايا ياهي وحالا يوحي هذا وذا جاري كرين لقا موضة تقو مركز صفعا وحايا هيد إنه هو وذا جيرنا أولا له إنا أولا له إن كالمينو مركز كالما ذا أجعشين إنات فلسطين جارسيسان كاقب بلابا إنه إنا نسعفينو oo dagaalka xaqaasa dagaalka loo inaga dhexdeena walaaltinimadeena aan isugu imaano oo walaalo noqdo juudiyas aan gelino markaas inaga wada jirnaa markaas aan falastiin wax u tarayna ayaga naftooda inoo soo duceeyaan oo falastiiniintu way isfahamsanahay maadaama isku qadiyada aanahay ilaahay oo shacabiga falastiin ee dagaalka sokeeyo saasayna dhahan waxaan dad waxa tii wax noo tari kara hadaad midowdaan laakiin qoftiisa ba haysato saas ay tahay teenana wayna haysataa وأضل الوال وجودكين ياي هدنا ماذا حكت لك دقائق وهاي معنا أو هوشي هاي يعني هاي سديبن تاني أنا كشقة إنه أو من نما يولالت نما تو مدة إسلام كنا قاعد حيسنا وحي عن كتر كرنه عن كتر من كود قريب قاضنه ساس هاي شرفت إنه وجدت إلى سبحانه وتعالى عن كبر ينا ومدة سلف فلسطين إلى إنه جرجال عدو جود إلى إنه كقبته جوش أيق إلى إنه سيو هوب كاس أي هيستان أير إلى إنه كدره أو وديسة ماش إلى رمان إلى إنه جرسيو إلى إنه وجد نجوا هوب كاضن أي صوت رايان arradi nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam u yo maalintii badr oo gaalada wajigooda ku tuuray oo u dhijiray shaahatil wujuu oo indhaha ka wada gashay madaficda falastiiniyinta arradaas oo kale allah ka dhigo wama ramayta id ramayta walakin allah rama allahum marmi sawariqhum ilaahu madaficda say tuurayn adu tuur ilaahu ilaahu ugu hagaaji midka gaalada ay soo tuuraysana ilaahi nabi ibraahim dabkii ka badbaadiyay ee yiri bardan wa salaaman ala ibraahim خير فلسطين صواريخ اليهود يكتو رايان بردا وسلاما الله قدره بردا وسلاما الله قدره قال الله يهود مسلمين تصلي بعيان نقرتوا ذا يخيانا ذا إلى إياه كل عليو إلى إياه كل عليو اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين اللهم أرنا عجائب قدرتك في الظالمين اللهم عليك بالظالمين اللهم عليك باليهود ومن والاهم المسلمين اللهم انصر من نصر الدين وأخذل من خذل الدين والمسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.